Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah Abdul Ridman Chan Qadhan Inna Rashid Kenny Talawat Gaina Mahana Kahadu Dorna Amerika Endometriosis. Wa maha endometriosis. Endometriosis wa halayna hai Endo uterus ku Anaha Tissue visa Uterus tissue Inu kusamesmo Outside of the uterus, outside of the uterus, da maqashay. Qofa imaanay beeshin oo xanuun sheeganaayo markii test laga test gareeyna, waxa lagu ogaanay in endometrial tissue la rabay inuu ku ekaad uterus ka laga helay marka other side of endometrium sida fallopian tube ko kale, sida ovaries ko kale, sida peritoneum ko kale, sida mandhicirada oo kale u saameeyna ma fahantay. Taas ma aad ka hadlayna hadda. Marka endometriosis waxa leedahay waxa lagu qeexayaa waxaan waa presence of normal endometrial mucosa. Minaha endometrial histologically minaha waxa uu ka sameysan histologically markaa fiirino endometriumka ilaahay qaab buu siiso ma saaro kale wuxuu ka kooban yahay glandis stromal cells ayuu ku kooban yahay kuwaasoo marka hadhow abnormal waxay sameynayaan implanted waxay ku sameysmayaan in the locations of other than the uterus cavity meel aan ahayn minka ayay ku sameysmayaan sawirka soo socda aan ka arki doonaa dumarkan waxa leenaa 130 ilaa 40 uu saameeyaa endometriosis badanaa waxay yihiin marqsab fertile yihiin waa jaanis haysta hadii la daweeyo hadii la daweeyo waa inuu noqonaa infertility ayaa noqonaya presence of endometrial tissue outside of the uterus sagna sida outside of the uterus magaaleen ovaries ko kale inaan ku aragno broad ligament iyo kale oo ligament minka ku dhig oo macnaha haya minka ama ovariska celinaya taasoo amri ectopic tissue ayaa leena balaas qofka wuxuu leeyahay same menstrual cycle as normal tissue kale oo qofka yeelana sawirka hadda aan fiiri meelahan hadda oo lesioniskan aan arkeeno some kind of waa endometrial lesion umjeeda endometrial lesion isa aragna so my great lesion various organs wa organa badana aragna fallopian tube ki wall ki oo halay dhiiradi taasa ovaries ki no meelaha soo gurgura marka location isku hada fiirno halaynahay either in ovaries ki endometrios oo na endometrium ki inuu ka sameysmo bersidii aan tan qayb qaadane diaphragm ki inuu ka gaari balura bersidii aan tan qayb qaadane waxa kale oo arag karnaa marka GI urinary tract iyo vaginae bersidji ahaan intaan uga qaadana sometimesna superficial peritoneum bacda xabadka saaran ama membrane-ka daboola caloosheena membrane-kaas percentage kala bar endometriosis asiga ayuu saameeya so marka kan sawirkan waxaan kusoo koobaynaa meelaha most common eh uu saameeya locations ahaan etiology marka imaano maxaa sabab the exact cause horta aan pathogenesis kort aan clear waaye qaabka ku imaado laakiin waxaa jira risk factor more ba sheegay soo maaha endometriosis waxaa ka mid ah familial history mar hore hadduu jiro waalidkii hore hadduu qabay caruurta ku imaan karaan early age of menarche qofka macnaha inuu waqti aan ahayn qaan gaaro kale hadhow waa lagu arki karaa short menstrual cycle dadka oo 27 maalin ka yar waa lagu arki karaa long duration of menstruation dadka ay aragtay kooda oo 7 days ka badan caadi ka soconaysana possible waa lagu arki karaa heavy bleeding during menses after care ya dadka markii ay mensi gareenayaan caado imaaneyso oo caado zaid ay tahay idan way saameysa sidoo kale waxaa leenahay inverse relation to parity badanaana waxay la xiriirtaa laakiin direct ma aha in direct waxay la xiriirtaa maamulka parity-ga sidoo kale delay child bearing xataa maamada hadday tahay waqtiga oo waxbaraysho taa dibeeri ka dibeeri ka noqoto kale possible waa idin lagu arki karaa waa risk factor defect gaar ahaan marka uterus ki fallopian tube ka dhibaat kaaga dhacana ayana possible waxay keeni karaa endometriosis hypoxia haday dhacdo kale sida iron deficiency anemia muhiim jeeda in aftirka contribution ay ku leedahay in qofku ku dhaco xalahay endometriosis by janus badanaa marka waxa ku saarnayna common ahaan family history infertility data hooyadu nal parent data oo history of uusan jirin waxba inaysan dhalin iyo low body mass index haddii tahay gabadhu haddii macnaha body mass keeda hadduu ka yaryahay 18 hadduu ka yaryahay
gabadhaas maxaa waaye ama qoftaasi badanaa waxay risk ugu jirtaa endometriosis. Endometriosis marka concept waxaa jira la yihahdo retrograde menstruation halaay, oo micnaheedu tahay in qofkii dibdib uu caado, dibdib uu caado waxaan ka wadnaa micnaha in lagu arkay caadadii lagu arko somewhere aan ahayn minka lahayn lagu arko ay vascular lymphatic spread of endometrial tissue inuu ku faafo marka ama uu raaco xididihii lymphatic oo uterus kasoo baxa ilaa pelvic cavity aadayay inuu utaro ama heterogenic iska yahoo endometrial tissue laftirkiisa gudaha uu iskaga faafo. Tusaale kale marka la sameynayo cesarean section oo kale, maadaama endometrial la qalaayo cunuga laga soo saarayo ama dhehe uteruska la qalaayo cunuga laga soo saarayo, maybe endometriumka ama uteruska keligiisa un tissue uu ku faafi karaa. Intaa hadda aan sheeganayo ah conditioniska asliga kale alele way ka imaadaan oo la caddayn kara. Symptomska markaan imaano, marka hooyadu maxay ama qofka dumarka maxay ka cabanaysaa? Number one dysmenorrhea. Number one maxay ka cabanaya? Dysmenorrhea waa la soo qaadanay. Balaas qofka waxay sheeganaya heavy and irregular bleeding ayay sheeganaya, pelvic pain ayay leedahay, lower abdominal ama back pain ay ku imaanaysaa qofkaani, 2.2 dyspareunia ku imaanaysaa, waxa kasoo hadana sexual kilino intercourse-ga brain ku yahay. Sidoo kale brain defecation hooyadu markay xanuunayso xanuun ay dareemi waxa loo yaqaan dyskasia la ama dyskasia automatic salada after when cycle and diarrhea and this constipation badana qofku waxa la soconaa sometimes diarrhea yelne maanta oo kale brio kala dhan constipation ka caawinay taas waxa la bloated nausea and vomiting calosha qorrox leh lablabo mantab ay yelnesa inguinal pain waxa xanuunaa sabcihii bayna waxay leedahay migration markay kaadinayso immune frequency la kaadida badanaas qofka waayadi pain during exercise oo kale marka waayad exercise sameynayso kalena xanuun ayay dareemaysaa. Patient-ka badanaa marka endometriosis qaba waxay leeyihiin not frequent la half any physical examination finding beyond tenderness related to side of work. Bina calaynahay dadka endometriosis qaba wax oo toos ah dhiig kadib hadaan u sameeyo physically waan ogaanaa ma jiro aan ahayn xanuun sheeganas pelvic pain kaliya. Pelvic painna waa ogtihi waa non specific marka xalinaya most common finding waa non specific pelvic tenderness. Pelvic hadaa riixdo kale waa xanuunaa dasha pelvic maaha wax kasta keeni karo soo ma infection ay keeni karo PID ay keeni karo ya cystitis ay keeni karo wax walba ay keeni karo marka kaliya wax lagu arkaa waa intaas. Diagnosis maxaa ku gaarinaa marka diagnosis waxaa ku gaarinaa ugu fiican laparoscopy na isticmaalo tubada kaamila inaan gelino taasaa primary ah diagnosis lagu gaari karaa endometriosis ugu jira bikaas waxaan arkaynaa tissue in sameeyey invasive meel kale aade ayaan arkaynaa taasoo boqolkiiba 97 sensitive siinayso specificity-ga la siinayso ama aan qaadan karo 97 boqolkiiba ilaa immense waa akuuri dhulu daawa badanaa inaa u raacid waa design in oris meeshu ka bilowdo ilaa meeshu ku socdo some common sign involvement oo laparoscopiga la rabo inaan bisaa kamid ovaries ka fiirinay posterior cul-de-sac minaa waxa waaye sexka caloosha qaybta gadaal jiro dumarka ayaad fiirinaysaa waa bertudin qaybta gadaal ay bro ligament aa fiirsanay ay waxaa fiirinay uter cervical sacral indhehe ligamenti waxaa fiirsanaysaa recto sigmoid colon waa iska dhaqaanay madaxweynihii waa bladder galhesti instant uterus intaasaa fiirsanaysaa ligamentiyaasha seedahaasi iyo xubabkaasi iyo organiskaasa dib u raacaysaa ayagaa ka dhex raadinaysaa den waxaa soo sameynay biopsy goli la soo qaadanay kadibna waxaa ka arkaysaa marka endometrial tissue meel kale la joogo oo la soo qaad camal conference goal iyo baaksan buuxa aragtay ovarian tissue ali endometrial tissue case ka hor aad waa soo ma marka waxaan ka arnaa inaa samaysiin midda CT u dirso iyo analyze u dirso because xawaan hadii urine iyo jiro pregnancy oo kale am UTI hadii jiro sometimes waxaan dirsaa marker kale yiraahdo CA125 marker marker kaan oo marka sheegaya badanaa qofka hadii endometriosis qabo increase waa laakiin ma aha highly sensitive ma wax lagu ogaan karo laakiin kullu way ku siinaysaa laboratory study aan samaysan CBC aan ugu horeeyo manaful blood count ama complete blood count aan dirsano bikaas waxaan ku sheegayaa marka pelvic infection aad dirto endometriosis ki maaha as well as degree of blood loss infection ku ogaan na hooyadi urine analysis aan samaynayna iyo urine culture bikaas UTI aan xaqiijinayna different diagnosis aan kasoo saarno sidoo kale cervical swab inaan qaadno ay kadib gram stain aan sameynay culture si aan ugu arko sexual autism disease ku jira qofka haya oo cause gray pelvic pain infertility ka yar kale CBI iyo kale
inaan ka saarno meesha aan loo baahan yahay. intaas markaan soo marno, qofkaan i cadaado inuu qabo endometriosis management ay imaanayna. management waxaa leenahay sine dibandow waxay ku xiran tahay endometriosiska cyclic production of menstrual cycle hormonal na markii gabadha caadoon hormonskeeda intuu leegyahay ku xiran tahay. anagoo fiirinayna marka medical therapy aanu samaynayno hormonskeeda inaan baarna ogaana. so dragiska badanaa oo la isticmaalo guriga waxaa ka mid ah contraceptive combined oral contraceptive sida iyadoo la isku daray progesterone estrogen la isku daro kale qofka inaa siino ama inaa siisaan denazolkan oo kale denazol aad taqaaniin waa FSH LH oo naga xiraa oo hoos u dhiga waa anticonceptive activity oo leeyahay kiniyaasi progestational agents aan siina sida norethindrone acetate oo kale ayaan siin karnaa oo qaleel ah ama gonadotropin releasing hormones analog aan siin karnaa oo shaqeyn kale sida gosaliin oo kale shaqeeya DNRH oo kale daawadaas isticmaali karnaa. intaas marka waxay naga saacidayaan waxaan ognahay contraceptive waxaan siinaynaa inaan estrogenka progesteronka ku saxno ayay denazolka waxaan siinaynaa marka haddii FSLH ka high ay yihiin oo heavy bleeding oo kale uu jiro si aan u joojino fahmaysaa. progesterone agent caadi waa siin kartaa haddii intaa wax ku qabo waayo gonadotropinka toos waxaad gasoliinkaas oo kale siinaysaa because of waxaa dhan baseline-ka ka imaadaan waa G and H soma laparoscopy ablation ayaan sameynaa. ablation waa macnaha waa soo fujinaynaa oo tissue waxaan ku sameynaa removal meelihii aan kusoo aragnay si markaas aan u ilaalino fertile potential oo inay jiri noqosho haddii bahasha ay waaweynka noqotana waxaan sameynaysaa marka anastructure micron aa laga saaraa sidoo kale lyse of adhesions meelaha waxay iskaga degan yihiin kulaal burburina sidoo kale salbucho ovo rectum waa la sameynaa oo ah salbiji mis fallopian tubeka laga wadaa ovo rectum minus waa ovariska laga soo saaro safibkiisa oo kale waxaa la sameynaa minki macal ovariska maxaad dhan waa laga soo saaraa. surgical pathology u baahan tahay marka loo sameeyo hysterectomy because waxaan ka baqaynaa wixii inay dib noogu soo laabtaan aan ka baqaynaa soo ma mar labaadaa test ku cishanaynaa hili waa laga qaadaa biopsy la sameynaa histology la soo fiirinaa nadiif haday noqoto oo fasaxinaa haddii kale wixii ku haray waa laga soo saaraa. badanaa sirjarigu la sameeyo oo sirjical care endometriosiska saddexa loo qeybiya saddexda waa maxay conservative haddii lacala reproductive potential sirtiini qofka haddii oo stii waxay dhali karto keliya waxa lala sameynaa kuwa waxaa lasoo fujinaa oo meelaha kale aadina la surimuf lagu sameynaa waa qodob qodobka labaad waxaa loo yaqaanaa semi conservative ah when reproductive haddii its eliminated but ovary function sirtiini hooyada wax uur ma qaadi karto lakiin ovaries waxaa leenaa stiil waa functional ayagana waxaa la sameynaa oo lasoo remove karana wixii markaas oo dhibaatada wado iyo kulli la soo qaadaa. saddexaad maxaa waaye radical. radicalna waxaa leenaa uterus macal ovaries oo dhammaan aa la soo saaraa badana saddexaas face surgery ku sameeyaa laakiin oo dhinaca waxaa idin muhiimsan pharmacological management inaa si fiican u barataan. marka cashirkan insha allah meeshuu ku igyahay. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.